maaha goob mucaaradna maaha waa wax naga wada dhexeeya oo masiiri ah maaha waxa uu leeyahay madaxweynaha waxa idinku aad leedihiin maaha waa waxa ummaddu ay noo dhiibtay ee nagu ammaanatay wey marka sacabka iyo qaylada dan maaha inaan isdhegaysanaa fiican go'aan baa noo yaalla masiiri ah ummaddana naga sugaysa waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha doorashooyinka arrimaha doorashooyinka waxaa xeer ah sharcina ah afar sano walbaba inay dhacdo doorasho doorasho xaq iyo xalaal ah anigoo og mas-uuliyadda la ii dhiibay inay ahayd dalka inaan ka gudbiyo doorashooyinkii la yaqaanay oo dadbanaa oo lasoo maray labadii kun iyo lix iyo tobankii oo aan u gudubno qof iyo cod bilaawgii labadii kun iyo toddoba iyo tobankii markii la idoortay waxaan bilaabay inaan ka shaqeeyo sidii dalka aan ugu gudbin lahayn qof iyo cod mabaadii aasaasi ah weeye waana wax dastuuri ah in awoodda dalku ay leeyihiin shacabka soomaaliyeed ayna qayb ka noqdaan go'aanka dowladdoodu ay gaarayso ayna ka qayb galaan doorashooyinka hadday tahay cod iyo hadday tahay in ay iyagu naftigooda noqdaan murashaxiin sidaas darteed inaanan dad kooban loo koobin ama gaar looga dhigin siyaasadda ay noqoto wax daah furan oo ummadda soomaaliyeed kulligood ay ka qayb geli karaan waxa aan magacaawnay guddi la yidhaahdo guddiga wadaxaajoodka ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda dhexe ama f n t c la yidhaahdo yaan magacaawnay oo ka koobnaa xafiiska madaxweynaha xafiiska prime ministerka iyo dowlad goboleedyada oo iyaga naftigooda soo dirsaday waxa aana siinay shaqada aan siinay waxay ahayd ama ujeedka loo aasaasay waxay ahayd in ay mideeyaan kheyraadka dalka ugu horeeyo shidaalka waxaa kale oo shaqadoodu ahayd inay ka shaqeeyaan doorashada shuruucda doorashada laysu soo dhaweeyey dowlad goboleedyada marka dambena sharci golahan uu ka soo saaro ilaahay waa noo fududeeyey shirkii baydhabo aan isugu yeeray dowlad goboleedyada waxaa labadan ajendo yaa wuxuu noo ahaa shaqo labadii ajendana ilaahay waa nagu guuleeyey oo kulli haddaan nahay dowladdii dhexe iyo xubnihii dowladaha federaalka midka ahaa ay wada seexeen aanu ku gaarnay go'aan in aan dalka uga gudbino aan u gudbinno doorasho qof iyo cod ah oo weliba nidaamka single constituency la yidhaahdo ama hal degaan doorasho iyo doorashooyinka axsaabta badan kulligeen waa isku raacnay waa seexinay halkaas waana wada qaadanay kadib waxa aan u soo gudbinay golaha wasiirada golaha wasiiraduna waxay u soo gudbiyeen markay hawshooda ka dhammaysteen oo sharciga ay diyaariyeen golahan iyay usoo diyaariyeen ama usoo gudbiyeen golahana runtii si sharaf badan yuu waajibaadkiisa u gutay inkastoo uusan ahayn noocii ama qaabkii doorashadii aan rabnay aanan ahayn maxaa yeele annagu waxaan rabnay hal degaan doorasho oo dalka oo dhan ka dhaca macnaheedu waxa weeye meelaha ama degaanadu ay haystaan cadowga al-shabaab iyo ama degaanada kale oo siyaasadda maxaan ku idhaahdaa ee nooga maqan yihiin kala aragti duwanaansho siyaasadeed ee in laga maarmo oo horey loo socdo oo dalka meel walbaba uu ka yahay hal degaan doorasho uusan lahayn qofku hal meel ama hal degaan uu adeegayo aysan ahayn oo u adeegayo guud ahaan shacabka soomaaliyeed meel kasta ay joogaan laakiin nasiib darro waxaa la magacaabay guddi iyo baarlamaanku magacaabay guddigaasna runtii shaqo badan buu qabtay wuxuuna la yimid nooc kale oo la yidhahdo majoritarian la yidhaahdo oo ka duwan kii hore anigu runtii raali kama ahayn waana ogaa inuu dhib la imaan karo laakiin waa idiin tanaasulay waa diidi karay waa vito garayn karay ama dib baa idinkugu soo celin karay ma yeelin haddii aad garashadii iyo aqoontii iyo mas-uuliyaddiinnii aad u aragteen inuu yahay noocaas isagaa waa idinla qaatay anigoo ka dhex arkaaya keliya inay ku jirto
shacabka Soomaaliyeed inay lahaan doonaan ama lahaan karaan awood ay ku codeeyaan, ay ku doortaan axsaabay u baahan, axsaabay rabaan ama shakhsiyaadka ay rabaan. Tanaasulkay ugu horreeyay horta meeshaas uu ka bilaawday. Waxaan damacnay in aan dib ugu noqonno dowlad goboleedyadii Puntland iyo Jubbaland yaa diiday oo yiri waqtigeeda ma aha doorashada noocan oo kale ah. Muddaan la hadlaynay oo aan damacnay inaan qancinno waa ku guulaysan weyn. Waxaan ku casumay magaalada Muqdisho halkan inaan folkafool aan uga arrinsanno arrintaas, go'aan degdegna aan uga gaarno bacdama ay noo harsan tahay wax sanad ka yar. Nasiib darro labadii maamul waa diideen, inkastoo kuwa kale naftigoodu annagu aana doonayn si gaar inaan u shirno. Waxaan sameeyey tanaasul kale oo markii ay go'aan ku qaateen inay ku shiraan shirkooda ugu horreeya ay ku qabsadaan dhuusamareeb, halkaas ay igu casumeen iyagoo iga diida halkan inay yimaadaan. Yaan waxaan aqbalay inaan samareeb ugu tago markii ay kulmeen samareeb one. Waadin hormid, waxaan idiin sheegay in aan idinku soo celin doono wax alla wixii macluumaad ah oo aan halkaas aan ka soo qaado. Samareeb two waa ka qayb galnay. Nasiib darro Puntland iyo Jubbaland ma imaanin, waa ka cudur daran. Maxaan ku raahdaa, samareeb two waa nimid, waa ka hadalnay, wax badan yaan meel isla dhignay. Waxaan ku ballannay inaan samareeb three aan ka dhiganno kulankeenna, aan go'aanka ku gaarayno kadib markii aan baarlamaanka la soo tashado. Waa idinla tashaday, waxaad siiseen green light oo ah waxba u dhibi mayso shuruucdii aad ansixiseen, bal waalahan kale waxay hayaan iyo waxaan la qaadan karno la soo xaajood. Waa kulannay samareeb three, nasiib darro Puntland iyo Jubbaland ma imaanin, waa ka baaqdeen. Saddexdii kale yaa go'aan waxay ku qaateen inay iyagu diyaariyaan doorasho ka duwan qof iyo cod. Waxaan weydiiyey labada kale aan sugno, waa raadinay, waa noo imaan waayeen. Waxaan u fadhinay 10 casho. Maalintii 10-aad yaan go'aan gaarnay in wixii iyagu ay ka shaqeeyeen aan sii dayno markii aan quusannay. Iyagii naftigoodii waxaan kula taliyey hawshaan annagu waa tanaasulayn haddaan dowladdii federaalka nahay, ka soo shaqeeya wixii adkeyntaan aan aragno, waxna ii keena waxna qaat. Waxay keeneen noocaan ahayn 2016, taydiina waa laga tegin meel dhexe iyo wax soo madmadoobayeen. Waxay keeneen axsaabihii in sidooda loo sii daayo oo tartanka lagu galo, degaanadii in la badiyo, dadkii codeynayana iyagana sidoodo kalena la badiyo, guddigii madax bannaanaa ee doorashooyinkana ay qabtaan doorashooyinka. Markii aan go'aankaas gaarnay, waxaan damcay in aan Jubbaland iyo Puntland aan ku qanciyo inay nala qaataan bacdama aan sugnay 10 casho oo si kasta aan isugu dayna aan la hadalno. Qorshahan cusubna uusan dhib lahayn haddii qof iyo cod laga tegey oo iyagu ay u arkaayeen dhibaato, dhib u arkaayeen kii 16-kiina 2016-na uusan ahayn. Waa ka biidiideen nasiib darro. Waxaan ku khasbanaa in aan Muqdisho ku casumo marka. Muqdisho yaan ku casumo, waa doorashadii heshiiskii siyaasadeed ee maxaan ku wadaa September 17, 17-kii September aan go'aanka ku qaadanay. Taasna waxay ahayd tanaasul kale oo aan gaaray, oo qof iyo codna waa ka tegey, tii dhusamareebna waa ka tegey. Tan waa tii saddexaad. Marka haddaba 17-kii September heshiiskii ahaa yaa keenay, yaa iska lahaa, yaa qoray
xeerkaygu wuxuu ahaa sidii tii hore aan yeelay oo markii samareeb 3 aan joognay aan ku yidhi qol gala soo mid madoweysta waxa rabtaan waxna qaata waxna ii keena aan baarlamaankii golaha shacabka aan ku celiyo sidoo kale aan sameeyey waxaan ku yidhi qol gala wax ku soo heshiiyo qol bay galeen muddo waxay ka shaqaynayeen bil ku dhawaad ah waxay keeneen heshiiskii aan gaarnay anugu waxba kuma lahayn marka waxba kuma lahayn laba arrimood yaan dabcan inaan ku darsado oo ah guddiga doorashooyinku inuu noqdo guddigii doorashooyinka madax banaanaa bacdamaa la geliyey dhaqaalo fara badan iyo resoors badan la geliyey khibrad badan ay leeyihiin in iyagu ay qabtaan hawsha oo aan la magacaabin guddi cusub oo hadda tababar la siiyo waa iga diideen in dumarka lacagaha fiiga ah laga yareeyo iyagana waa iga diideen labadaasna waa iga diideen laakiin inta kale waa ogaa inaysan suuroobaynin maxaa yeelay haddii doorasho dadban la aadayo haddee laguma qaban karo xisbiyo laguma qaban karo waxay keeneen heshiiskii isaga ahaa waxaa qoray heshiiskaas saciid cabdulaahi dani isagaa qortay inta kale waa daawanayeen waa xaqiiqa markii uu soo dhammeeyey ama ay soo dhammeeyeen yaa waxaan ku yidhi ma waxba idinkugu harsan haddii waxaanan public soo dhigno oo aan ku heshiinno amar ka noqotaan ma yidhahdeen kama noqonayno wixii arrimno waa helno waana ka adkaano waayahani waxba kama qabo waa tanaasulaaye waa iga adkaan kartaane ama wax ka soo noqdaan wixiidan wax ka soo noqonaayo maleh ee baarlamaanka noogee hala sharciyeeyo waana khasab waa saxiixeenna xitaas heshiis ku dhaafi maynas afgarada waa inaan qalinka ku dugno waa tanaasul kale iyada naftigeeda oo aan sameeyey haddaba hadday tahay wixii ka yimid oo dambe guddiyada siday ahaayeen hadday ahayd yaa maamulaya somalilan hadday ahayd goobaha doorashooyinka lagu qabanayo intaba si aad ah yay uga dibeed garayeen waxaad ku aragteenna saas yay ku dhammeeyeen iyagoo og waxay noqonayso iyo waxay ahaanayso maxamed mursal markhaatiyuu ka yahay waxaan ku adkaysanay in guddiga madax bannaan loo daayo waa diideen maxaa yeelay waxaan walwal ka qabnay amaa guddiyada laysku qabsan doonaa bacdamaa guddigan guddi qaran u yahay shaqadiisana la yaqaano dowladdaana ay soo magacaaban ay yihiin guddi dhexdhexaad ah amaay tahay guddigan guddiga ku habboon alaa ayo xaal September 17 heshiiskii ahaa oo ay iyagu qorteen oo ay saxiixeen oo idinku aad u ansixiseen anoo og intiina badan inaydan raalli ka ahayn haddana nasiib darro waa diideen haddana waa diideen waxaa diiday puntland iyo jubbaland nasiib darro si kastaan yeelay waa la hadlay magacyada soo dira adduunkan ugu ceebeenna shacabka soomaaliyaysan qalbi jabin idinkaa waxaan samaystay wixii aan rabay waa iga soo kaxayseen intaasoo jeer iyo tanaasul idiin sameeyey waxaan ummaddao dhan baa arkaysee magacyada keena horayna aan wadno wixii khalad ah oo ku jireen annagoo socono oo uu socdo doorashoday socoto hala saxo waa la diiday waxay gaartay 5 bilood ku dhowaad waxay khasabtay in aan ugu yeero shir shirkaas intaan ugu yeerin ka hor markii aan anigu ku daalay yaa waxaan u diray ra-iisul wasaaraha oo saciidani uu yidhi ii soo dir ra-iisul wasaaraha aan ra-iisul wasaarahan wada hadlaynaaye ra-iisul wasaarahan u diray ra-iisul wasaaraha wuxuu maxaan ku raaxdaa joogay meesha leedahay garowe magaalada garowe 10 beri ku dhowaad 7 beri markay ugu yartahay waxayna ahayd inuu ku qanciyo wixii iyagu ay seexdeen oo ay ku heshiiyeen in la fuliyo ay ugu horeyso magacyadii guddiga in lasoo gudbiyo waa lagu fashilmay waa suuroba weyn intaas kumayna joogsan waxaan islahaa axmed qorqoor iyay dadku isugu dhow yihiin dani
أحمد قرقور يعني أدري عن كويري بالله سحال هدي يدون الجبين هشيسك وحيابي وباهيهين أن حلين كرنو بل ككين ضلب هدي أحيان واتري هوري كما تجي الميشة أهيد سمرهيب حمر ينتوس ويمد يساقو فرنتي وضع يضلبكي مركي ونوك يعني حدنا واقبلني وتنازل كي شنات وحنبعلي وكأقبلني انت صدح الرموت اي كانين سيهو شو دور شضع هروب وصعته ارنتاسي يدنا وركلا كيمد ومسورو بن انان هري وصعنه حقيقة وحندي شيغايا ارمه دور شويك يقول اهم بحالة الصومالي كدرته وحي كدره فرقليش الشيء حقيقة أنا ومرنا ما أرانا أيو هبل يقبل هبل يا فرقلينت كبارتها ما كيرتها لكن حقيقة جرتها واتاس وي أو أدموديسو إني سن وحبنا هو حقاقين إنت بضن هذا بكي قدن بي أو أنا إعلاميي أو سمرهب أفر أنا أران كرنو أو كي قدن بي وحن في لأيي هدي أنا هلكاس قوتا قنو إنا وحسن سودا دوين كرنو نسيب درو iyadana masuuroobin oo warbixintaas waa iga soo horreysay oo wasiir dubbe yaaba xalay shaaciyay sababihi keenay in hawshaas ay soo socon laakiin raja jirta waxaan ku balanay in aan hore u soconno hadii markaan ay sidaas wax naga noqdeen aan u balanno kulamo dambana aan u sameyno si aan xal uga gaarno maxaa la yiraahdaa impasse-kaas أما حكت كاس نقلي وقدم بين وحن ربا إن أنا هلكن أن كعد أيوه إن أنا ديار ونحي هيرجلين تهيشيس كي تدويت وانك سبتمبر وحن أنا إذا كعد سنة يا إن أنا نوقرب سيستان ونوقرب سكتان سدي أن ولهم أنا قنع لهم إن أي قيب كأهادان هيرجلين تهيشيس كاس تدويت وانك سبتمبر taaso haday suurta gasho ama suurta gali weydo ay waajib tahay inaan mar kale dib leedo kugu soo celiyo sidii aad uga qaadataan kaalintiina ku aadan arimaha masiiriga ah ee dalka sida doorashada guud ee qaranka kana midka ah awoodaha dastuuriga ah oo golahan si sharci ah u leeyahay walaalayaal annagu diyaar waxaan nahay doorasho aasaaskeedu yahay 17kii September waxaan nooga baxay waqti aad u fara badan laga soo bilaabo July June aan iraahdo sanadkii la soo dhaafay ilaa shalay waan oran karo muddo ka badan 8 bilood 9 bilood weeye intii aan seexinay kii dambe waxa laga joogaa 5 bilood yaa laga joogaa waxaa loo baahan yahay inaan hore u soconno oo aan galno doorasho inkastoo aysan dhici doonin firaaq dastuuri aysan dhici doonin idinku naftigiina inaad la hadli kartaan waalahan oo aad ku qancin kartaan 17kii September heshiiskii ahaa in dib loogu noqdo oo laga mira keeno ama laga mira dhaliyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kaliya een madaxweyne horta waxaan idin sheegayaa xildhibaanada sharafta leh xeerosaadka la ilaaliyo xeerosaadka sacabna ma ogola miisna in la garaaco ma ogola qofka fikirkiisu cabiri karaa kulanka annaga maanta halkan ayuu ku eg yahay waa fadhinaynaa ilaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka uu ka baxo aad iyo aad umahadsantiin
federaalka iyo dawladda federaalka ay wada kulmi doonaan waxa laga soo wada hadlayna ay yihiin sida waddanka doorasho waqtigeeda ku dhacda loo qaban lahaa kulankaasi wixii uu la soo kulmo wuxuu noo sheegay in madaxweynaha uu la soo noqon doono oo halkan uu keeni doono kulankii madaxweynaha uu ka qayb galay marka ugu dambeysay halkan ayaa lagu soo gebagabeeyey 17-kii September dokumentigii ay ku heshiiyeen ama heshiiskii siyaasadeed ee dowladda federaalka iyo dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka xubnaha ka ah dowladda federaalka halkan ayaa laga ansixiyey waa markii labaad oo madaxweynaha uu ku soo noqonayo baarlamaanka ula soo noqonayo arrimaha doorashooyin ku saabsan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya wuxuu ka hadli doonaa warbixin uu naga siin doonaa sida ajendaha ku qoran xaaladda guud iyo doorashooyinka heerka ay marayaan ajendaan marka hore ansixinaynaa ajenda ansixinna waa mahadsantihiin waxaan ku soo dhoweynayaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya si uu u jeediyo khudbadiisa soo dhowo mudane madaxweyne بسم الله الرحمن الرحيم دونك قولها شعبك اللي بانا ذا شرفت له بعد الصحافة ذا قولها وزير ذا هل كان نلجو الحكومة ذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إلهي بام هل له إيه وهل كان مانتس هو كاي كيني إيو فرصة عن قالي وان حيسن له aan rabo inaan warbixin kooban idin siiyo xaaladda doorashooyinka xaaladda dowladda waxaan u deenayaa ra-iisul wasaaraha oo maalmaha soo socda idiin imaan doona laakiin xaaladda taagan ee doorashooyinka ayaan rabaa inaan warbixin idinka siiyo xaqiiqatan ilaahay baa mahad iska leh in maanta aan hor fadhiyo xildhibaanada sharafta leh oo mudaxiloodkoodii u dhammaaday uuna ugu ekaa December 27-deedii kadibna aad ansixiseen maxaan ku iraahdaa shuruuc uu ka mid ahaa miisaaniyadda golaha adeega dastuurka guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa iyo shuruuc la xiriirta la dagaalanka musuqmaasuqa welina aad gudanaysaan waajibaadkiina dastuuriga ah oo aanad gaarisaan go'aano masiiri ah waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ballanteydii aan fuliyey hadda ka hor aan idhi ma dhici doonto baarlamaan awooddiisa la qaato oo ay madal qaadato ma dhici doonto baarlamaan albaabada laysugu dhufto markii xilligoodu ka harsan yahay muddo hal sano ah alxamdulillah hadda waxay u egtahay in aan qaadanay sida dastuurka uu qorayo waxaa idin bedelaya xildhibaano la doortay oo keliya taasna ma aha cid aan asxaan ugu samaynayno waxa weeye waa waajibna saaran dalka inuusan ka dhicin firaaq dastuuri ah inaysan ka dhicin waana waxaan aaminsanahay waxaa xaqiiqo ah annagu inaan nahay dal xora dad xora dowlad leh shuruuc leh iyo dastuur marnaba aynan dhegaysan shisheeye iyo waxa ay noo sheegaan oo aan nahay dal buuxa dal buuxa oo go'aan leh
dhageysto inta miiska garaacaysa iyo inta sacbinaysa intiinaba joojiya madaxweynaha la dhageysto noodka qaata bis. Waxaan guddoomiyaha hadalkiisa aan ku darayaa xaaladan aan ku jirno hadda iyo warbixinta aan idin siinayo ma laha muxaafid, ma laha mucaarad, ma laha. Waxa weeye waa hawl noo taalla oo go'aankeeda noo yaalla. Ma aha goob mucaaradna ma aha, waa wax naga wada dhexeeya oo masiiri ah. Ma aha waxa uu leeyahay madaxweynaha, waxa idinku aad leedihiin ma aha, waa waxa ummaddu ay noo dhiibtay, ay nagu ammaanatay weli. Marka sacabka iyo qaylada dan ma aha, inaan isdhegaysanaa fiican. Go'aan baa noo yaalla, masiiri ah, ummaddana naga sugeysa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha doorashooyinka. Waxaa xeer ah sharcina ah 4 sano walbaba inay dhacdo doorasho xaq iyo xalaal ah. Anigoo og mas-uuliyadda la ii dhiibay inay ahayd dalka inaan ka gudbiyo doorashooyinkii la yaqaanay oo dadbanaa oo lasoo maray 2016 oo aan u gudubno qof iyo cod. Bilaawgii 2017 markii la idoortay, waxaan bilaabay inaan ka shaqeeyo sidii dalka aan ugu gudbin lahayn qof iyo cod. Mabaadii aasaasi ah weeye, waana wax dastuuri ah in awoodda dalku ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed ayna qayb ka noqdaan go'aanka dowladoodu ay gaarayso, ayna ka qayb galaan doorashooyinka, hadday tahay cod iyo hadday tahay in ay iyagu naftigooda noqdaan murashaxiin. Sidaas darteed, inaanan dad kooban loo koobin ama gaar looga dhigin, siyaasadda ay noqoto wax daah furan oo ummadda Soomaaliyeed kulligood ay ka qaybgeli karaan. Waxa aan magacaawnay guddi la yaahdo guddiga wadaxaajoodka ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda dhexe ama FNTC la yiraahdo, yaan magacaawnay oo ka koobnaa xafiiska madaxweynaha, xafiiska prime ministerka iyo dowlad goboleedyada oo iyaga naftirooda soo dirsaday. Waxa aan siinay shaqada aan siinay waxay ahayd ama ujeedka loo aasaasay waxay ahayd in ay mideeyaan kheyraadka dalka, ugu horeeyo shidaalka. Waxaa kale oo shaqadoodu ahayd inay ka shaqeeyaan doorashada, shuruucda doorashada laysu soo dhaweeyey dowlad goboleedyada, marka dambena sharci golahan uu ka soo saaro. Ilaahay waa noo fududeeyey shirkii baydhabo aan isugu yeeray dowlad goboleedyada. Waxaa labadan ajendo yaa wuxuu noo ahaa shaqo, labadii ajendana Ilaahay waa nagu guuleeyey oo kulli, haddaan nahay dowladda dhexe iyo xubnihii dowladaha federaalka ka midka ahaa ay wada saxeen, aan ku gaarnay go'aan in aan dalka u gudbino doorasho qof iyo cod ah oo weliba nidaamka single constituency la yiraahdo ama hal degaan doorasho iyo doorashooyinka axsaabta badan kulligeen waa isku raacnay, waa saxiixnay halkaas, waana wada qaadanay. Kadib waxa aan usoo gudbinay golaha wasiiraduna waxay usoo gudbiyeen markay hawshooda ka dhamaysteen oo sharciga ay diyaariyeen, golahan iyo usoo diyaariyeen ama usoo gudbiyeen. Golahana runtii si sharaf badan yuu waajibaadkiisa u gutay, inkastoo uusan ahayn noocii ama qaabkii doorashadii aan rabnay aanan ahayn. Maxaa yeelay anagu waxaan rabnay hal degaan doorasho oo dalkao dhan ka dhaca. Macnaheedu waxa weeye meelaha ama degaanadu ay haystaan cadowga Al-Shabaab ama degaanada kale oo siyaasadda maxaan ku raacdaa ay nooga maqan yihiin kala aragtid duwanaansho siyaasadeed in laga maarmo oo horey loo socdo, oo dalka meel walbaba uu ka yahay hal degaan doorasho, uusan lahayn qofku hal meel
ama hal degan uu adeegayo aysan ahayn oo uu adeegayo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Laakiin nasiib darro waxaa la magacaabay guddi iyo baarlamaanku magacaabay guddigaasna runtii shaqo badan buu qabtay, wuxuuna la yimid nooc kale oo la yidhaahdo majoritarian la yidhaahdo oo ka duwan kii hore. Anigu runtii raalli kama ahayn, waan ogaa inuu dhib la imaan karo, laakiin waa idiin tanaasulay, waa diidi karay, waa fiito garan karay ama dib baad kugu soo celin karay, ma yeelin. Haddii aad garashadii iyo aqoontii iyo mas-uuliyaddiinnii aad u aragteen inuu yahay noocaas ee isaga, waa idinla qaatay. Anigoo ka dhex arkaaya keliya inay ku jirto shacabka Soomaaliyeed inay lahaan doonaan ama lahaan karaan awood ay ku codeeyaan, ay ku doortaan axsaabay u baahan, asxaabihii rabaan ama shakhsiyaadka ay rabaan. Tanaasulkayga ugu horreeyay horta meeshaasuu ka bilowday. Waxaan damacnay in aan dib ugu noqonno dowlad goboleedyadii. Puntland iyo Jubbaland yaa diiday oo yiri waqtigeeda ma aha doorashada noocan oo kale ah. Muddaan la hadlaynay oo aan damacnay inaan qancinno waa ku guulaysan weyn. Waxaan ku casumay magaalada Muqdisho halkan inaan folkafool aan uga arrinsanno arrintaas, go'aan degdegan ah aan uga gaarno bacdama ay noo harsan tahay wax sanad ka yar. Nasiib darro labadii maamul waa diideen, inkastoo kuwa kale naftigoodu annagu aanan doonayn si gaar inaan u shirno. Waxaan sameeyey tanaasul kale oo markii ay go'aan ku qaateen inay ku shiraan shirkooda ugu horreeya ay ku qabsadaan dhuusamareeb, halkaas ay ugu casumeen iyagoo iga diida halkan inay yimaadaan. Yaan waxaan aqbalay inaan samareeb ugu tago markii ay kulmeen samareeb one. Waa idin hormid. Waxaan idiin sheegay in aan idinku soo celin doono wax alla wixii macluumaad ah oo aan halkaas aan ka soo qaado. Samareeb two waa ka qayb galnay. Nasiib darro Puntland iyo Jubbaland ma imaanin, waa ka cudur daran. Maya maxaan ku raahdaa samareeb two waa nimid, waa ka hadalnay wax badan, yaa meel isla dhignay. Waxaan ku ballannay inaan samareeb three aan ka dhiganno kulankeenna, aan go'aanka ku gaarayno kadib markii aan baarlamaanka la soo tashado. Waa idinla tashaday, waxaad siiseen green light oo ah waxba u dhibi mayso shuruucdii aad ansixiseen, bal waalahan kale waxay hayaan iyo waxaan la qaadan karno la soo xaajood. Waa kulannay samareeb three, nasiib darro Puntland iyo Jubbaland ma imaanin, waa ka baaqdeen. Saddexdii kale yaa go'aan waxay ku qaateen inay iyagu diyaariyaan doorasho ka duwan qof iyo cod. Waxaan weydiiyey labada kale aan sugno, waa raadinay, waa noo imaan waayeen. Waxaan u fadhinay 10 maalintii 10aad yaan go'aan gaarnay in wixii iyagu ay ka shaqeeyeen aan sii deyno markii aan quusannay. Iyagii naftigoodii waxaan kula taliyey hawshan annagu waa tanaasulayn haddaan dowladdii federaalka nahay, ka soo shaqeeya wixii aad keentaan aan aragno, waxna ii keena waxna qaad. Waxay keeneen noocaan ahayn 2016, teediina waa laga tegin meel dhexe iyo wax soo madmadoobayeen. Waxay keeneen axsaabihii in sidooda loo sii daayo oo tartanka lagu galo, degaanadii in la badiyo, dadkii codeynayana iyagana sidooda kale la badiyo, guddigii madax bannaanaa ee doorashooyinkana ay qabtaan doorashooyinka. Markii aan go'aankaas gaarnay, waxaan damcay in aan Jubbaland iyo Puntland aan ku qanciyo inay nala qaataan bacdamaa aan sugnay 10 oo si kasta aan isugu dayna inaan la hadalno qorshahan cusubna uusan dhib lahayn. Haddii qof iyo cod laga tegey oo iyagu ay u arkaayeen dhibaato, dhib u arkaayeen,
كي لحي طبعاً كينا 2016 نه وسنة هاي وكبير ديدين نسيب دره وحان كو خصبنا إن أن مقدشو كو عزمو مارك مقدشو يان كو عزمو ودورشدي حشيسكي سياسدين محان كو ولادا سبتمبر 17 تضوي طبعاً سبتمبر aan go'aanka ku qaadanay taasina waxay ahayd tanaasul kale oo aan gaaray oo qof iyo codna waa ka tagay tii dhismo rabna waa ka tagay tan waa tii saddexaad marka hadaba 17kii September heshiiskii ahaa yaa keenay yaa iska lahaa yaa qoray xeerkaygu wuxuu ahaa sidii tii hore aan yeelay oo markii samareeb 3 aan joognay aan ku iri qol gala soo mid madawaysta waxa rabtaan waxna qaata waxna ii keena aan baarlamaankii golaha shacabka aan ku celiyo sidoo kale sameeyey waxaan ku yiri qol gala wax ku soo heshiiyo qol bay galeen muddo waxay ka shaqaynayeen bil ku dhawaad ah waxay keeneen heshiiskii aan gaarnay anigu waxba kuma lahayn marka waxba kuma lahayn laba arrimood yaan damcay inaan ku darsado oo ah guddiga doorashooyinku inuu noqdo guddigii doorashooyinka madax banaanaa bacdamaa la geliyey dhaqaalo fara badan iyo resource badan la geliyey khibrad badan ay leeyihiin in iyagu ay qabtaan hawsha oo aan la magacaabin guddi cusub oo hadda tababar la siiyo waa iga diideen in dumarka lacagaha fiiga ah laga yareeyo iyagana waa iga diideen labadaasna waa iga diideen laakiin inta kale waa ogaa inaysan suuroobeynin maxaa yeelay haddii doorasho dadban la aadayo haddee laguma qaban karo xisbiyo laguma qaban karo waxay keeneen heshiiskii isaga ahaa waxaa qoray heshiiskaas saciid cabdulaahi dani isagaa qortay inta kale waa daawanayeen waa xaqiiqa markii uu soo dhammeeyey ama ay soo dhammeeyeen yaa waxaan ku yiri ma waxba idinkugu harsan haddii waxaanan public soo dhigno oo aan ku heshiinno ama ka noqotaan ma yidhaahdeen kama noqonayno wixii arrinno waa helno waana ka adkaanay waayahani waxba kama qabo waa tanaasulaaye waa iga adkaan kartaane ama wax ka soo noqdaan wixiidan wax ka soo noqonaya male ee baarlamaanka nooge hala sharciyeeyo waana khasab waa sariixinna xitaas heshiis ku dhaafi maynas afgarada waa inaan qalinka ku dugno waa tanaasul kale iyada naftigeeda oo aan sameeyin haddaba hadday tahay wixii ka yimid oo dambe guddiyada siday ahaayeen hadday ahayd yaa maamulaya somalilan hadday ahayd goobaha doorashooyinka lagu qabanayo intaba si aad ah yay uga dibeed garayeen waxaad ku aragteenna saas yay ku dhammeeyeen iyagoo og waxay noqonayso iyo waxay ahaanayso maxamed mursal markhaatiyuu ka yahay waxaan ku adkaysanay in guddiga madax bannaan loo daayo waa diideen maxaa yeelay waxaan walwal ka qabnay amaa guddiyada laysku qabsan doonaa bacdamaa guddigan guddi qaran u yahay shaqadiisana la yaqaano dowladdaana ay soo magacaaban ay yihiin guddi dhexdhexaad ah amaay tahay guddigan guddiga ku habboon ala ayi xaal September 17 heshiiskii ahaa oo iyagu qorteen oo ay saxiixeen oo idinku aad u ansixiseen anoo og intiina badan inaydan raalli ka ahayn haddana nasiib darro waa diideen haddana waa diideen waxaa diiday Puntland iyo Jubbaland nasiib darro si kastaan yeelay waa la hadlay magacyada soo dira adduunkan ugu ceebeenna shacabka soomaaliyeysan qalbi jabin idinkaa waxaan samaystay wixii aan rabay waa iga soo kaxayseen intaasoo jeer iyo tanaasul idin sameeyey waxaan ummadoo dhan baa arkaysee magacyada keena horeyna aan wadno wixii khalad ah ku jireen annagoo socono oo uu socdo doorashada socoto hala soxo waa la diiday waxay gaartay shan bilood ku dhawaad
waxay khasabtay in aan ugu yeero shir. Shirkaas intaan ugu yeerin ka hor, markii aan anigu ku daalay, yaa waxaan u diray ra-iisul wasaaraha oo sicidani uu yiri ii soo dir ra-iisul wasaaraha, aan ra-iisul wasaarahan wada hadlaynaay. Ra-iisul wasaarahan u diray, ra-iisul wasaaraha wuxuu waxaan ku raaxdaa joogay meesha la yihahda Garowe, magaalada Garowe, toban beri ku dhawaad, toddoba beri markay ugu yartahay. Waxayna ahayd inuu ku qanciyo wixii iyagu ay seexdeen oo ay ku heshiiyeen in la fuliyo, ay ugu horeyso magacyadii guddiga in la soo gudbiyo. Waa lagu fashilmay, waa suuroobi weyn. Intaas kumayna joogsan, waxaan islahaa Axmed Qorqoor iyo dadku isugu dhow yihiin dani, Axmed Qorqoor yaan u diray. Waxaan ku yidhi bal la soo xaal, haddii iyadoo na jabinayna heshiiska waxyaabay u baahan yihiin aan xalin karno, bal ka keen dalab hadday hayaan. Waa tegey, horay kama tegin meesha ahayd Samareebe, xamar uu toos u yimid isagoo farintii wada iyo dalabkii. Markii uu noo keenay, haddana waa aqbalnay. Waa tanaasulkii shanaad, waxaan ku celi, waa ka aqbalnay. Inta saddex arrimood ay keeneen si hawsha iyo doorashada ay hore ugu socoto, arrintaasi iyadana war kalaa ka yimid oo ma suuroobin inaan horay u socono. Xaqiiqatan waxaan idiin sheegayaa arrimaha doorashooyinka iyo guud ahaanba xaaladda Soomaaliya ay ku jirto waxaa ku jira faragelin shisheeye. Xaqiiqatan anigu marna ma oranayo hebel iyo gobol hebel yaa faragelintu ku badan tahay ama ka yar tahay, laakiin xaqiiqada jirta waa taas weeye oo aada moodayso inaysan waxba noogu hagaagin inta badan. Haddaba kii ugu dambeeyey oo aan iclaamiyey oo Samareeb afar aan oran karno oo kii ugu dambeeyey ah, waxaan filayay haddii aan halkaas kugu tagno inaan wax isla soo dhadhaweyn karno. Nasiib darro iyadana ma suuroobin oo warbixintaas waa iga soo horreysay oo wasiir Dube yaaba xalay shaaciyey sababihii keenay in hawshaas ay hore u socon, laakiin rajaa jirta. Waxaan ku ballannay in aan hore u soconno. Haddii markaan ay sidaas wax naga noqdeen, aan u ballanno kulamo dambana aan u samayno si aan xal uga gaarno maxaa la yidhaahdaa impaskaas ama hakadkaas na galay. Ugu dambeyn, waxaan rabaa inaan halkan aan ka caddeeyo inaan diyaar u nahay hirgelinta heshiiskii 17-ka Sebtembar. Waxaanan idinka codsanayaa inaad nagu garab siistaan oo nagu garab istaagtaan sidii aan walaalahayn aan u qancin lahayn inay qayb ka ahaadaan hirgelinta heshiiskaas 17-kii Sebtembar, taasoo hadday suurto gasho ama suurtogeli weydo ay waajib tahay inaan mar kale dib laydinkugu soo celiyo sidii aad uga qaadataan kaalintiina ku aadan arrimaha masiiriga ah ee dalka, sida doorashada guud ee qaranka, kana midka ah awoodaha dastuuriga ah uu golahan si sharci ah u leeyahay. Walaalayaal, annagu diyaar waxaan nahay doorasho aasaaskeedu yahay 17-kii Sebtembar. Waxaa nooga baxay waqti aad u fara badan, laga soo bilaabo July, June aan iraahdo sanadkii lasoo dhaafay ilaa shalay, waan oran karo muddo ka badan 8-9 bilood weeye. Intii aan seexinay kii dambe waxaa laga joogaa 5 bilood yaa laga joogaa. Waxaa loo baahan yahay inaan hore u soconno oo aan galno doorasho, inkastoo aysan dhici doonin firaaqda suura, aysan dhici doonin idinku naftigiinna inaad la hadli kartaan waalahen oo aad ku qancin kartaan 17-kii Sebtembar heshiiskii ahaa in dib loogu noqdo oo laga mira keeno ama laga mira dhaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne, horta waxaan idiin sheegayaa
xilbanaanada sharafta leh xeerosaadka la ilaaliyo xeerosaadka saxbna ma ogola miisna in la garaaco ma ogola qofka fikirkiisu u cabiri karaa kulanka annaga maanta halkan ayuu ku eg yahay waa fadhinaynaa ilaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka uu ka baxo aad iyo aad u mahadsantiin